madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Dane ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas'uulka hay'adda caafimaadka adduunka WHO u qaabilsan Soomaaliya Dr. Rahmaan Malik. Kulankaasi ayaa waxa ay labada mas'uul waa madaxweynaha iyo mas'uulkaasi hay'adda WHO ay kaga hadlayeen sidii ay wada shaqayn lahaayeen dowladda Puntland iyo hay'adda WHO gaar ahaan dhinaca ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale dhiirigelinta tallaalka. Abdulqadir Cudey, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom